Taranka.com. Men MeToo är en stor markedsföringsbedrift som är väldigt i stor växt. Och vi ger det bästa tillbudet inför det och marknadsföra. Så det är flera måter att marknadsföra på, men MeToo på en måte ger en enkel lösning på det. Då. Så vi har vad vi kallar telemarketing, så vi har telefonsalg. Och vi har också vad vi kallar field marketing, så vi går till olika bedrifter. Eller vi är ute och promoterar produkter eller salg- och servicetjänster. Så vi har väldigt stor växt och vi vill gärna dela våra kunskaper och egenskaper med att promotera reklamer för er. Så jag hoppas att ni kan ta vårt tjänst i bruk och vi kan ha en kommunikation samman där vi kan promotera deras produkter. وأمرك اليوم برنامج كي ميجا فيكس هي كمبيوتر كسميستا أصلاً كسر الوضع أنا ميجا أما ميجا فيكس وحي كنت على سنة سنة وكنت على مشكلة كرديو وجرب كيكا أما بني أريوس كرب كيكا فحي كنت وانت هي صدح قيمات صدح قيمات كلا إن دانتو أما كمبيوتر وصل ميجا مشينا وحي ربا سيرفيس وحي عدي ربا كونه سوشي ديستو انترنت أما هادو جناسي هي أوروبا سوسيتي سودان تيرمينال PPS أما بوينت أما نت وحن تلاك كسينا كي وفي عن جناسي توصل مالي لين قلنا كرا هما قسم كواليتي النوع قيت تلاقي حوالين ويب
matahay ganacsiga Soomaaliyeed oo hadda rabo inaa qorto website ama aan ku xirmo ama xasha mallo ama business ka jibi waxaan diyaar u lahayn inaan ku xirmo website oo khaas ah oo aad macaamiishaada ku la gelinaysid qaybta reparation ku computerka wixii alle wixii masaxada ama windows ama antivirus ama office ama program kasta oo baahan tahay wax software diyaar u lahayn windows optional waxaan diyaar gelinayaa badana waxaa dhacda dhalinyarada ama caruurteena laptopyada inay jibiyaan muraayada ay ka dhacdo qiimo kuraali geliya aan ku gudbinaa muraayada kombiyuutarkaaga ma tahay ganacsada soomaaliyeed oo internetka ka haysta ama gurigaaga xadhka hadda isku kala laaqay yihiin waxaan diyaar ku ahayna gurigaaga kugu imano oon kugu sameyno xadhkaha ka kala xidhno haddii aan soo qaadi karno kombiyuutarkana aan kugu imano gurigaaga haddii aad rabto inaad waxaanaysana gaari guriga lagaaga soo qaaday lagugu soo dhameeya waxaan dhawaan furi doonaa kush hooyooyinka soomaaliyeed aabayaasha soomaaliyeed ama dhalinyarada aanan garanayn kombiyuutarka kushkaas oo ka caawin doona aaladda kombiyuutarka isticmaalkayga ama tiknolojiyada oo aan ku sameynayo xafiiskayga waxaa jira dad kombiyuutar garanaya oo aanan takhasus ku ahayn kuwaasna waxaan ku furaynaa kush iyana aan ku sii kordhinayna amnigooga IT-ga ma tahay takhasus kombiyuutar waxaan ku siinaynaa qaybtii ugu dambeysay oo kugu caawinaynaa maxay ahaanaya waxbarashadooda cilmiga aan kugu sii siyaynayno qaab engineering waxaan nagu soo dhaweynayaa hadda mar kale macalimiintii dhigayay kushka norwegianka oo dadka soomaaliyeed hadda raba inay bartaan datada marka hal macalin hadda nala joogaa nagu soo dhaweynayaa magacaygana hana mashi jirta Ja, jag heter Hanna och jag jobbar för Mediafix och för MeToo och jag är lärare på som datakurs. Alanka.com